waxa loo baahay cilmiga aan anagu qaadanay oo baranay inaa ugu intifaacino akhlaaqdeena wanaageena dadla dhaqankeena iyo hab dhaqankeena aan bulshada ku leenahay taa waxay noo sahlaysaa markaas inaan bulshadii isdhexgeli karno balse haddii ay dhaqankeena uu xumaado oo aan dhahno waraaqad keliya aan qaadano waxay sahlaysaa in aanu markaas wax walba naga hor yimaado aan samayn karno dhalinyaradu runtii waxa weeyaan haddii la jiheeyo dal iyagaa dhisa haddii aan la jihayna haddana dal iyagaa burburiya oo wadamada hadda qaarkooda burburka ku jira dhalinyaraa sabab u ahayd marka aan leeyahay in la jiheeyo waxa weeyaan dhalinyaradii hadday shaqo weydo waxay noqonaysaa in wax walba oo fudud in looga faa'iidaysto hadday siyaasad ahaan lahayd hadday shaqo ahaan lahayd hadday waxyaabo kale xag jiray ahaan lahayd in looga faa'iidaysto way noqonaysaa waa haddii aan la jihayn waayo haddii la jihayna waddanka iyagaa horumar iyo dhaqaale iyo wax walba u keeni kariya amni waxa kaloo loo baahan yahay dhalinyarada laftirkooda inay saburaan oo sabur yeeshaan oo aysan dhihin kaneetan waddanka shaqo male waa la ogyahay xaalad waddanka hadda soo koraysa baanu ku jirnaa inaan kaga faa'iidaysano oo u saburno aysan keliya ay dhihin waxa weeye anigu waxbaan bartay waxaan u baahanahay xafiis inaan ka shaqeeyo aan dowlad faristo aan wasiir noqdo waxaan macquul ahayn waa dhalinyaradu ka shaqeysaa dhismaha waa inay ka shaqeysaa subermarketada farmashiyada meelo badan ay ka shaqeysaa shaqo abuurna ay samaysataa hal abuur ganacsi ay keensataa waxaan shirkadii waxaa iga muuqday salaam banki waxaan leeyahay salaam banki shuruudaha dhalinyarada marka investment u baahan yihiin inaa fududaysaan anugu waxaan ka mid ahay dadka ee salaam banki investmentiga u samaysa oo ganacsi maanta ku furtay laakiin shuruudeedu waa adag yihiin runta inaa u sheegno waaye shuruudaha waxaa ka mid ah markuu qofku u yimaado oo dhaho dhalinyarada waxaan u baahanahay inaan maalgelin samaysto waxaa lagu leeyahay horta ma shaqaysaa lacag maxaa ku soo gala aniga haddaan shaqeeyo maxaa idinka idinka soo doona idiima imaadeen weye soo maaha marka waxaa loo baahan yahay shuruudahaasoo kale inay xoogaa khafiifiso oo qofkan dhalinyarada ma shaqeeyo investment u sameeya inaa shuruudahaas shirkadda oo dhan ay fududeyso waxaan kaloo u soo laabanayaa marka aan joogno waxaan jeclaan lahaa wasiirkeena waxba caafimaadka inuu joogo marka laleeyahay shaqaale oo dhalinyarada shaqaynaysa caafimaadka kale ay ka shaqaynayso runtii way dhiban yihiin meelo badanoo hadda waxaa la furay private ah oo daawadii qofka dhiiggiisii shaqadiisi wax walba laga ganacsanayo subaxii buu soo galaa habeenkii shan saac buu shaqada ka baxaa $100 to $150 buu qaataa waa waxyaabaha dhalinyarada waxa weeyaan smoolka ama qalbijabka ku keenaya haddii uu ka tagana mid kaloo shaqo la-aanaa jooga isagii baa booska lagu bedelayaa in meelahaasoo kale lala xisaabtamo oo adduunka howards baa lagu xisaabtamaayo oo sidaasoo kale la sameeyo sidoo kale wasiirka waxbarashada waa inoo joogaayo meelaha waxbarashada oo kale in uu waxaa arkaysaa macalin shan maada isku dhigaayo iskoolkii ama jaamacaddii in loo tago oo la dhowr waxaakan kala qaado oo waxa weeyaan dhalinyarada yaryarka oo jaamacadda dhameeya dalka jooga ha la siiyo kaloo $100 to $200 la siiyo wuu ku qanacsan yahay asaga uusu intaasa shaqo u ah runtii waan ku dheeraaday waxaan leeyahay dhalinyarada hambalyo dhalinyarada halkaa fadhida maanta $900 hooyo caano gadaysa ama hilib qalaysa ama waxa weeyaan suuq fadhida ba halkaa keentay waxaan leeyahay dhalinyaro hooyooyinka idinkuna ha dhabar madan oo waxa weeyaan uga faa'iideeya ma ogtahay macmil in akoonka Saving Account oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees Saving Account waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya ku kaydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga Salaam